waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ah maanta oo jimco ah. Waxyaabaha ugu dambeeyey ee suuqa ka cusub haddii aan eegno, kooxda ka dhisan magaalada London ee Chelsea ayaa wada hadal la xidhiidha soo xirigelinta xiddiga da'da yar ee Enzo Fernandez ee kooxda Benfica ee horyaalka dalka Boortaqiiska. Kooxda Chelsea waxay doonaysaa inay bixiso lacag aad u badan halkii ay ka burburin lahayd lacag lagu burburin karo heshiiska xiddigan oo kula jira kooxda Benfica. Kooxda reer Portugal ayaa ku doonaysa xiddigan weerarka ka ciyaara 120 milyan oo euro, hase yeeshee kooxda Chelsea uma muuqato mid doonaysa inay qiimahaas ay bixiso, waxayna ku doonaysaa qiimo ka hooseeya inay xiddigan ay kula soo wareegto. Hayeeshee xiddigan ayaa dalabyo kala duwan ka helaya kooxaha ka dhisna horyaalka Premier League Ingiriiska iyo Isbaanishka oo ay ka mid tahay kooxda Liverpool iyo kooxda Barcelona. Macalinka kooxda Real Madrid ee reer Italy ee Carlos Ancelotti ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay si labada ciyaartoy ee Marco Asensio iyo xiddiga kale ee Salbos oo labaduba la sheegay inay doonayaan inay isaga dhaqaaqaan gegida San Diego ee kooxda Real Madrid. Labadan xiddig oo gabagaba u yahay heshiiska ay kula joogaan kooxda Real ayaa macalinka kooxdan waxa uu xusay in lagama maarmaan ay tahay inay wada hadal labadan xiddig lala furo. Macallin Ancelotti ayaa sidoo kale ammaanay qaab ciyaareedka xiddiga reer Belgian ee kooxda Real Madrid Eden Hazard, waxauna sheegay inuu qaab ciyaareed wanaagsan ku jiro, rajaynayana in xilli ciyaareedkan uu sii joogi doono kooxda. Hayeeshee xiddigan oo 2019 ku biiray kooxda Real Madrid ayaa qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigin tan iyo markii uu tagay garoonka San Diego, waxuuna dhaliyey 4 gool oo kaliya 51 kulan uu kooxdan Real u saftay. Wakiilka ciyaartooyda kooxda Atletico Madrid ee reer Portugal Joy Felix, ninka la yiraahdo Jorge Mendes, ayaa sheegay in dalabyo badan ay ka soo gaarayaan kooxaha horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ka ciyaara. Ayeeshee waxa uu sheegay in weli aysan muuqan dalab si toos ah ugu qanci karto kooxda Atletico oo xiddigan milkiilahaantiisa leh, islamarkaasna heshiis kula jirta xiddigan. Waxauna tilmaamay inay ka warsugayaan xiisaha kooxahan ay u hayaan. Macalinka kooxda Atletico Madrid ee reer Argentina Diego Simeone ayaa xalay kulankii kooxdiisa la ciyaartay kooxda LH kadib guushii ay ka gaareen, waxa uu sheegay in Joao Felix uu sii joogi doono kooxda Atletico, waxauna intaas sii raaciyey in maamulka kooxda ay ku qasbanaan doonaan si heysashada ah dayarkan indhaha kooxa badan soo jiitay. Kooxda Manchester City ayaa qarka u saaran inay ku dhaqaaqdo soo xiragelinta daayarka xiddiga reer Argentina qadka dhexo Maxis Pironi, oo saameyn weyn ku yeeshay tartankii koobka adduunka ee dhowaan xulka Argentin ku guuleystay. Xiddigan kooxda Velas ee dalka Argentin ka ciyaara ayaa qiimihii qandaraaskiisa lagu burburin karo waxaa lagu sheegay $8 milyan, waxaana kooxda Man City ka fiirsanaysaa soo gacangelinta xiddigan. Ciyaaryahankani qadka dhexa kubadda ka maamula oo dhashay 2003 ayaa ku jira qaab ciyaareed wanaagsan, waxuna heshiiska kooxdan uu kula joogo uga harsan muddo hal xilli ciyaareeda. Ciyaaryahan Pele, oo ahaa mid si weyn saameyn ugu yeeshay kubadda cagta dunida, ayaa ku geeriyooday habeenkii xalay magaalada Cibola ee dalka Brazil asiga oo 82 sano jira. Xiddigan geeriyooday ayaa dhashay 23 Oktoobar sanadkii 1940. Ciyaaryahan Pele waxa uu ka soo bilaabay saaxadda kubadda cagta markii uu ka soo muuqday kooxda Santos ee ka dhisneyd magaalada Cibola ee dalkaasi Brazil sanadkii 1956 ilaa 1974. Inkastoo uu kaga horreeyay koox kaalinta saddexaad ka ciyaarta ee dalka Brazil oo ahayd koox xaafadeed markaasi ka dhisneyd xaafaddii uu ku dhashay xiddigan, hayeeshee sanadkii 1956 oo kulankii ugu horreeyay u saftay kooxda Santos waxaa u suura gashay in goolkii ugu horreeyay uu dhaliyo. 1936 kulan ayuu u saftay 1081 goolna waa uu dhaliyey. Sanadkii 1975 ayuu ka dhaqaaqay kooxda Santos, waxauna u dhaqaaqay kooxda New York Cosmos oo markaa la wareegtay xiddigan, asagoo u ciyaarayay intii u dhaxaysay 75 ilaa 1977 oo muddo 2 sano ah. 64 kulan ayuu u saftay intuu kooxdan uu joogay, 37 kulan 37 gool ayuuna u dhaliyey, waana halka uu ku soo afmeeray baayihiisii kubadda cagta. Ciyaaryahan Pele markii ugu horreysay u saftay xulka qaranka dalka Brazil waxay ahayd sanadkii 1957, intii u dhaxaysay 1971 ayuu u ciyaarayay 92 kulan oo u saftay, waxa uu dhaliyey 77 gool
لكن وحو نقضي حدق أغوري إيه تاريخ دقالي سدح جاكو قوليستا كوب كادونكا أسيو كله قوليستا حولك دالك براسيل مركي أغوري سيو وصفتي كونساقال بغول كنتني سيديد دي أي أهد وحان أصورك شين حولك دالك سويدن أي قوليستان أو مركاسي أسيو كاليوين كجيستوي sanadkii 1962 ayuu markii kula guuleystay xulka Brazil oo finalka isugu yimaadeen xulka dalka Chile 1970 ayuu markii qaaday xulka dalka Brazil oo markaasii ahayd kulankii u dambeeyay ee uu saftay waxaana ka qaadeen dalka Mexico ciyaaryahan Pele ayaa noqday xiddigii ugu saameynta badnaa ee guuleysta qarniga kubadda cagta ee dunida waxaana xiddigan Pele oo ku geeriyooday habeenkii xalay ah magaalada Cebola iyadoo ciyaartoyda kubadda cagta ee dunidana ay siyaabo kala duwan taariikhda xidigan ay uga hadleen